warmurtiyada ayaa laga soo saaray kulan laba maalin ka socday magaalada Muqdisho oo ay yeesheen hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka. Hay'adda maaraynta musiibooyinka SODMA ayaa kulankii ugu horeeyay oo looga hadlayo abaarta ka jirta dalka waxay la yeelatay wasiirada arrimaha bini'aadanimada ee shanta maamul goboleed ee kala ah Jubaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa isku dubaridka gurmadka dadka abaartu ay saameysay iyo xoojinta xiriirka wada shaqeynta ee SODMA iyo wasaaradaha kuwaasoo soo dhaweeyay dib u howlgelinta hay'adda. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa waxa uu sheegay in heerka cunto yarida Soomaaliya ay ka sii dareyso isla markaana dalka uu khatar ugu jiro inay macluul ka dilaacdo markii labaad muddo 11 sano. Wuxuu ku baaqay in la dedejiyo gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo malaayiin qof oo abaartu ay saameysay si looga hortago macluusha laga digayo in qaybo ka mid ah Soomaaliya dhammaadka sanadkan ku dhufato. Dalka muddo 4 sano ah oo isku xigta roob kama di'in, iyadoo sanadkii shanaad ah uusan di'in roob ku filan dadka iyo dunyada, waxayna tani sare u qaaday cabsida laga qabo macluusha iyo musiibo bini'aadanimo oo Soomaaliya soo wajahda, ayaa lagu yiri war murtiyeedka laga soo saaray shirka wadatashiga hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka iyo wasiirada bini'aadanimada ee dowlad goboleedyada dalka. In ka badan 7.7 milyan oo qof ah ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo, kuwaasoo 3 milyan oo ka mid ah ku jira xaalad khatar ah oo cunto la'aan ah, iyadoo haddii aan loo gurman dadkaasi ay gaajada u dhiman karaan. Dhinaca nafaqa darida ayaa aad ugu sii kordhaysa dalka, iyadoo goobaha qaar ee barakacyaasha ay ku nool yihiin laga soo calaamadeeyey heerkii ugu hooseeyey in ay marayaan caruurta da'doodu ka yartahay 5 sano. Caruur lagu qiyaasay 400,000 oo caruur ah ayaa aad ula ildaran nafaqa darri ka dhalatay abaarta, waxaana ku jira 400,000 oo ay u baahan yihiin kaalmo caafimaad iyo mid nafaqeyn degdeg ah. Ku dhawaad 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay abaarta tan iyo November 2020, kuwaasoo ka soo cararay deegaanada miyiga ah iyagoo soo gaaray magaalooyinka si ay u helaan cunto iyo biyo ay ku badbaadaan. Waxaa la qiyaasayaa tirada barakacyaasha inay haatan marayso ilaa 2 milyan. Faragelinta muddada gaaban ee horey loo arkay xal uma ahan dhibaatada Soomaaliya ay maanta wajahayso, waxaana si degdeg ah loogu baahan yahay xalka soo kabasho mustaqbalka fog ah si loo yareeyo khatarta iyo nuglaanshaha bulshooyinka ay dhibaatadu saameysay, ayuu yidhi Cabdinaasir Cabdi Caruushe oo ah wasiirka arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Annagu haddaanu nahay howlwadeennada arrimaha bini'aadanimada, waxaanu ka codsanaynaa dhammaan Soomaalida gudaha iyo qurba joogta inay taageeraan walaalahooda waqtigan adaga, ayuu hadalkiisa raaciyay wasiirka. Ugu dambeyn, wada hadalka SODMA iyo wasaaradaha heer maamul goboleed ee bini'aadanimada ayaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan oo la isku raacay in la mideeyo dadaalada socda ee ka jawaabista abaarta ka jirta dalka. Waxaa la mudeeyey horaanta bishan Oktoobar shirweyne heer qaran ah oo ay ka soo qayb galayaan deeqbixiyaasha caalamka, kaasoo diiradda lagu saari doono xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.